gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani dr abdirahmaan maxamed abdullahi cirro ayaa shacabka soomaaliland ugu hambalyeeyay munaasabadda 18 may isagoo hadalkiisii watana wuxuu talooyin u soo jeediyay gudida ka hortagga caabuqa covid 19 ee heer qaran shacabka weynaha jamhuuriyadda soomaaliland gobol kasta aad joogtaan degmo kasta aad joogtaan goob kasta aad joogtaan waan hawada idiin soo marinayaa salaan aan idinka sigo xisbiga bahweynta wadani walaalayaal berri waa garanaysaan waa maalin weyn waa 18-kii may waa maalintii xuska qaranka waa maalintii dowlad soo noqoshada madax bannaanida Soomaaliland maanta 18-kii may waa maalin quluubta dalka iyo shacabigaba ku weyn balse maalinta xaaladaha caafimaad darro awgeed ma awoodno inaynu xusno maalmihii qaranka ay ka mid ahay 18-kii may iyo 26-ka juun sidaa awgeed waxaan maanta hawada idiin soo marinayaa tahniyadda 18-kii may walaalayaal sidaynu ogsoonahay cudurka safmareenka dalkeenna uu ku sii faafaya intii uu shaqeeyay shaybaarku maalin walba baadhista la sameeyaa way sii kordhaysaa waxaana dadka laga helayaa cudurka safmareenka ee covid 19 sidoo kale dhimashadu way sii kordhaysaa taa macnaheedu waxa weeye inaynu gaadhnay xaalad fiditaan oo aan la dhayalsan karin cudurku waxa uu hadda marayaa marxalad uu gudaheenna si weyn ugu faafayo local transmission oo ah in xanuunka laga helayo oo ay fidinayaan dad aan safar iyo socdaal midnay noogu iman sidaa awgeed xisbi ahaan waxaanu soo jeedinaynaa in tallaabooyinkan soo socda lagu daro hannaanka wacyigelinta iyo ka hortagga safmareenka coronavirus kow waa xaaladeena taxadarka iyo dhowrista kor loo sii qaadaa oo la gaadhsiiyaa heerka ugu sarreeya waa in wacyigelinta la laabalaabaa oo gobol degmo iyo tuulada si weyn loo gaarsiiya saddex waa in bahda caafimaadka baratay ee dalka ku sugan heege buuxa la geliyaa isla markaana goobo caafimaad oo dheeri ah lagu talagalaa diyaarintooda afar waa in shaybaarada baadhista covid 19 la kordhiyaa isla markaana gobollada la wada geeyaa lana kordhiyaa lana joogteeyaa ka baadhista dadka xanuunka covid 19 in kooxaha wacyigelinta iyo ciidankuba kormeer joogtaa ku sameeyaan goobaha dadku ku kulmaan lix in qalabka ka hortagga ee guddiga heer qaran ee ka hortagga covid 19 soo gaadhay goob kasta oo caafimaad la geeyaa dadweynahana la gaadhsiiyaa intii suurtagala toddoba in la joogteeyaa warbixinta iyo wacyigelinta maalinlaha ah ee guddiga gaadhsiinayo shacabiga inaynu qayladhaan degdeg ah u dirsanno beesha caalamka iyo hay-adda caafimaadka dunida WHO ugu dambeyntii gudoomiye cirro wuxuu ugu baaqay madax dhaqameedka gobolka Sanaag inay ka shaqeeyaan adkeynta nabadgelyada beelaha walaalaha ee wada dega degmada Ceelaf Weyn iyo deegaanada hoos yimaada walaalayaal colaadda Ceelaf Weyn ee ka soo cusboonaatay waxaan leeyahay colaadii cidina dani uguma jirto waxaan mar kale ugu baaqayaa salaadiinta cuqaasha culimada iyo waxgaradka labada beelood ee walaalaha ah in colaadaas sida ugu dhaqsaha badan loo soo afjaro waxaan mar kale ku celinayaa tixgabayaan hore u mariyey oo uu leeyahay eebbaha u naxariistay gabay xaddi hase yeeshee aan maalintii hore ku sheegay inuu lahaa abwaan hadraawe oo ahayd sow nabadi sahaydaada oo sidata uun maaha sow gudubi surinkaad martaba
سبب قرصوننا ورسمي سعيد علي وركا ورباهينتي SBC مقالة هرقيسة.